haddaan ka hadlo arrintan ka dhacday iyo dagaalkan ciidamada deegaanka iyo hubaysanayaashii xuduudda Soomaaliland ka soo gudbay ee ciidanka Soomaaliland ahaa iyo hadday tahay al-shabaab waa arrin waxa weeyaan ku salaysan ururada argagixisada iyo ciidamada Soomaaliland oo isgarabsanaya muddo dheer laga shaqeeyay dagaalku ma ahayn ku shacab lala galay wuxuu ahaa hubaysanayaal cadow oo ku soo duulay dalka oo ciidamada deegaanka ee nabad ilaalinta u joogay in shacabkooda ay nabad ku wada noolaadaan loo soo dhaxmaray lagu dhibaateeyay ciidanka wax shacaba oo haba yaraatee xabad riday ma jiro waa hubaysanayaal ku soo xadgudbay deegaanka Soomaalida muddo badan laga shaqeynayay tusaale ahaan saraakiisha iyo madaxda ciidanka Soomaaliland ahaa ee tiknikada wadatay korneylkii ugu sareeyay ee ahaa Jaamac Maxamediyey oo taliyaha oo korneylka ciidanka madaxtooyada Soomaaliland oo dhan haystay muddo 30 sano uu ku dhintay halkaas uu ku dhintay korneyl dhaga weyne oo taliyaha guutada labaad ayaa ku dhintay ee ciidanka Soomaaliland waxa ku dhintay sarkaal sare oo la yiraahdo Cabdi Cali Soofe oo isna ciidanka Soomaaliland dhanka kale al-shabaab muddo badan iyo hanti badan bay ku kharash gareysay meeshan dadkana waa dad la isugu xidhay qaybo cidda ka shaqeysayna waxa weeyaan mas'uuliyiinta ugu sareysa al-shabaab ee u dhalatay qabalayga Dacwaley meesha Dacwaley la yiraahdo anagu qabalay uma arkay waxaan halkaas saldhig al-shabaab ay muddo badan ka shaqeysay ardaa dhuxula oo al-shabaab ay samaysay inay kaga soo duusho kana soo dhex gasho deegaanka Soomaalida arrintaas waxaa xoog la saaray al-shabaab sanadihii hore markii ay afdheer ka soo gashay ceelgarri iyo halkaa ayaa waxa ay isku qabteen aan halkaa ka gallo iyo aan halkaa afdheer iyo ceelgarri ka gallo labadaas ay isku qabteen sababtoo shacabkii ceelgarri iyo halkaa ee hubka la siiyay ee inay ka garab dagaalamaan la rabay ayaa cabsaday marka way ku khasaareen kadib waxay abaabul adag ka sameeyeen xaggan dadkiina waxa weeyaan waxa laga dhigay amaan waxa weeyaan urur al-shabaab oo rasaasta la siiyo lacagna la wada siiyay waxaana la yiri waxaad ku dhawaaqdaan gobolka hawd ee Safaria afkaartaasi waa mid ay iyagu u dhiibeen dadka shacabka waxayna isla qaateen in ay dagaalka wada galaan iyaga oo hubaysanayaal muddo badan baa laga shaqeeyay sahan badan baa loo soo diray meeshan dhibku ka dhacay waad aragteen inay goob dagaal oo istiraatiiji oo waxa weeyaan lama galaan ay tahay oo tooroboora sida daraadeed madaxda al-shabaab ee ka shaqeynaysay arrinta waxa kamida ninka gaashaan dhiga al-shabaab u qaabilsan ee la yiraahdo Bashiir Furqaan ama Guuleed labada magac buu leeyahay waa nin reer Bokor Axmed Cabdalla waxa weeyaan waa ninka gaashaan dhiga al-shabaab haysta weey waxa kamid ahaa ninka la yiraahdo Cuseyb magaciisa asalka waa Cismaan waa nin reer
وان عربة أو صمناء أو ريحات وتببرها جود الشباب حطيتها دنك عيدم كودا iyo haday tahay dhanka istiraatijiga dagaalka dhanka qaraxyada inta badanka u qaabilsan way waxa weeyaan nin samana oo reexaad oo dacwalay u dhashay marka arintan hanti badan baa lagu bixiyay dadka afkaaraha ku hadlayo oo dhan hawd safariya minaamin waxa weeyaan ciidankooda ay ka mid tahay aadan siiro weeyaan waa nin ree Abubakar Axmed guud ahaan horta al-shabaab yaa iskale waxa iskale reerkan arab ayaa iskale waqooyi galbeed meesha laga aas-aasay waa halka waxaana laga dabageeyay koonfur xamar iyo muqdisho ilaa Jubaland intaasi inayna degin soona dhaafin heshiis cad oo Soomaaliland la kala saxeexday weeyaan xilligii ina godana uu joogay weey ilaa iyo hadda heshiiskii baa lagu dhaqmaa haddii gaalo oo dhani ala qoys kaniisad uga dhisayso waqooyi saacidi uma taabanayso masaajidada ummadda islaamka ana way ku qarxinayaan marka nin waliba dhashu meesha u taalo uu ilaashan waa dhab hadaba waxaad ku يعني waxa weeyaan ciidanka deegaanku waa ciidanka nabad u taagan iyo xasiloonida iyo mataqaanaa shacabkoodu in uu ku raaxaysto tii u taagan in waata laakiin cidda ay ciidanka iyo dawladda deegaanka ay wada hadlayeen ee odayaasha dhanka ka soo jeeda ee kolba Soomaaliland ku noqonayay kulla ka imanayay afkaartii shacabka iyo dawladooda ma ahayn tii ku wada hadlayeen al-shabaab baa daba fadhiday remote baa lagu hagayay hada loo soo qorsheeyay oo loo soo dhameystiray bay dawladda loo horfadhiyeen dawladda intee miisaaniyad kaga baxday intee shir lala galay intee bariyaal lagu sameeyay intee si kasta loo sameeyay hal shacab oo la dhibaateeyay ma jiro wax shacab oo dawladdaas waxa weeyaan ay xabad la dhacdeen ma jira waxa weeyaan dad salka ku haya al-shabaab iyo nabadiid iyo argagixiso cidna isu keeni maayaan nabadna ma rabaan dawladooda yani waxa weeyaan dawladdu say ka rabtayna uma hoggaansamayaan shacabkan dadkan xabadda inay ridaan arrin la diyaariyay al-shabaab meel kastay uga soo hambaliyeysay una soo tacaysay wixii meesha ku dhintay ahaa dhankooda argoosi in ay ku sameeyaan ciidamada maadaama waagii hore lagu baabi'iyay deegaanka Soomaalida markay dhanka afdheer ka soo galeen in ay argoosi halkan ka sameeyaan ummadana ay kasbadaan waa qorshe in badan laga shaqeeyay ragga aan idin sheegay baana ka soo shaqeeyay odayaasha dawladda had iyo jeer hor fadhiyana haday yihiin odayaal nabad ah oo shacab ah dawladooda ismayna diideen cid kala dawladu ah cid kala ayaa fan gareynaysa lacag ku bixinaysa marka waxa weeyaan dawladoodii dad u hoggaansamaya ma waa dad ka iimaan beelay cid beeni kartaana ma jirto waa xaqiiqo weeyaan dawladuna hanti badan iyo bariyo badan iyo dadaal badan bay ku bixisay deegaanka Soomaalidu cid beeni kartaana arrinta ma jirto iyadii oo cad baan taabsiinayna
وحويان حدي تلك الدولة بماموسة دولة بماموسة تريس كوح الله حدنا وإن شعب كله إلاليو لكن شعب كي حدون تدكي حدون نقضه تد إسبدلي عدو دولة دي كوة وبلايات كلا أي غير مكان قتي وحويان إيجا حبت الريد إيجا حبت الريد ويهديت سطح شير أو استبتشوج أي لاين دولة أو عطب دولة دي ما ينكف القاضي بريء إليه كان سمان بهدنا ودي حتى أنا يقول لاي أو مدحدي دقمة يو على لاي أي هدنا دولة دي وناك إيه النبض أنت على بريس عيدك ديجانك أو النبض لا دقن يا شرقول أنت اللي قسمي أو الشباب iyo wax weeyaan ciidamo kale oo iskaashanayo oo ka soo gudbay Soomaaliland ayaa aayar xasuuq iyo dhibaato lagu sameeyay oo dib saa loogu joogsaday waxa weeyaan mar saddexaad wax oo ay ka sii horeysay dawladdii iyo maamuladii oo nabadii raba oo fadhiya ay aayar xabad la dhaceen maxay baa la calaamadin maxay baa kan waxa weeyaan warqadihii ay odayaasha arabku saxeexeen oo ay ku cadeynayaan in aan wax dhib aan naga imanaynin waan haynaa oo saxiixoodii ah waxa weeyaan ma anficin wanaagii iyo baryadii shacab la laayeen ma jiro cid la xasuuqeen ma jirto adawgii ku soo duulay deegaanka Soomaalida bay dawladda isku dhaceen marka hadda waxa weeyaan cidda hogaaminaysa ee waxaan oo dhan ka dambeysay ee waxaan ay ka wada socdeen labada meelood oo iskarabsanaya korneylada Soomaaliland ee magacyadooda sheegay jaamac maxamedi korneylkii ciidanka madaxtooyada oo dhan haystay weeyaan waa nin araba oo samanaa oo calidaan ah oo ku dhintay deeq alqaacida kuwa aba ku dhintay waa oo galagala ka yimid buuraha galagalo oo reerka oo samana oo reer Axmed Yuusuf kuwa hashna ku dhintay waxa weeyaan madaxda الشباب فعل كودي يقول كودي فكر كودي أو لما يمشي نسوق جيين نبكى وحودنا وقوة العدة كهالي بينين هذا شدة